kulankan oo ah mid isku xuguraysanayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo xisbiyada ku meel gaarka ee dalka ka jira, islamarkaana ahaa mid diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka ee sannadda 2021 la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya, ayaa ugu horeyn madasha waxaa ka hadal jeediya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yirey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo khudbadeedu ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxay sheegtay inaysan muuqan ifafaalo ay suurtagal ku noqon karto in xisbiyada dalka ka jira ay isugu diyaariyaan doorasho. Xaliime Yirey ayaa waxay tilmaamtay in dowladda aysan ahayn mid ay soo doortaan tiraxil libaana iyadoo dhaqameedyo, iyadoona taasi u sababaysay xaaladda uu dalka ku jiro iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada caasimada Muqdisho. waxaa noo muuqata ifafaale in shahaado uu qaato uu yidhaa xisbiyaan ahay meeshaasna uu ka bilaabo propagandada kambeynka oon dhoweyn kowna joogin sharciguna uusan siinaynin. Waxaa la rabaa xisbiga inuu isqiso siduu isku dhisaa iyo siduu u shaqaynaa iyo waxaa laga rabana waxaa ka yaala sharciga doorashooyinka. Xeerar aan soo saarna oon maanta idinla wadaagi doonana waxaawaay tilaabadii kaleeto xeerarkii xisbiyada lagu dhaqaayo ay tahay. Waxaa ballanteena marka taha in mas-uuliyad la isi saaro. Mas-uuliyaddaas la isi saaraya waxaa waaye waxaa nidi xisbiyaan ahay. Xisbu waxa uu yahay marka in laga shaqeeyo tilaabo bir tilaabo ilaa uu ka gaaro maalinta uu codka bixinaayo uu meeshaas codka lagu bixinaayo uu wakiilka geysanayo oo uu ula socdo oo annagana daba joogo. Haddaysan taas dhicin doorashada aan ku riyoonayno ma dhacayso. Dadka aan doorashada rabinna waa ka faa'iidaysanayaan, inta aan doorashada rabinna way ka faa'iidaysanayaan. Waxaan soo marna nidaamyo runtii aan kusoo dhaqanno heerkan aan kusoo gaarno noo suurageliyaba inaan maanta fadhino, laakiin nidaam sii soconaayo ma aha. Dowlad federaal ah sheegatay oo haddana aan doorasho gelaynin ee soo taagan qabiil iyo oday iyo wax aan jirin iyo laaluush xildhibaan ku noqonaayo dowlad ma aha. Doorashada ka cidda tiri mas-uuliyaddaas qaada annaka arrintaas baabicinayno waa adinka. Adinka ifafaalaheeda idinkama muuqda laba salaada joogaayo. Waxaa la rabaa maanta inay marka noo bilaabato xisaabta. Xisbiyadii inaad noqotiin, annagu inaan guddiga noqonno, dowladda mas-uulka ka ah inay doorasho dhacdo, inay iyadana mas-uuliyaddeeda qaato, shacabkuna inay mas-uuliyaddooda qaataan oo awooddooda ay gacantooda kusoo celiyaan. Awoodda ay gacantooda kusoo celiyaan. Waxaa nalaga rabaa inaan ka wada shaqeyno waddankan soo nabad ku noqon lahaa. Maalin Ilaahay keena waxaan ka hadalnaa siyaasad badaa la qaatay. 50 qofaa la dilay, yaa dilay ma ka hadalnaa? Ma isweydiino weligeen? Warbadda yaa la qaatay, qalbi dhagaxaa la dhiibay, kana ma isweydiino 50 qof hal mar habeen kasta intaasoo qofaa la dilaa? Yaa dilay, yaa naga dilay, kuwa naga dilay waa kuwa maxay yihiin? Ma isweydiino, maxay u dhimanayaan? Ma ku arkay aniga miyadiyada. Laakiin xisbiyada waxaan rabnaa inay noo suurageliso arrimahaas inay daba galaan. Maxaa dadka loo laynayaa? Yaa laynaaya? Dadkana laynaa kuwa yihiin? Arrimahaas in laga shaqeeyo. Sumir Cabdirasaaq Umar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimada Muqdisho.